kuso dhawaada warka subaxnimo warbaahinta calansida meediya xoogo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa dalalkii ugu badnaa oo ay jabuuti ku jirto ayaa maxkamad ka gudbiya yahuudda islamarkaasina geeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah netanyahu ayaa lasoo qabanayaa iyo tiimkiisa alqasam ayaa soo saartay muuqaal muujinaya sida ba'an oo ay u xasuuqayaan ciidamadii gumaystaha ahaa ee ku sugnaa marinka kasa dagaalo toos ahi ayaa halkaasi ka socda aan ku horreeyay cudsiyada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay baarto weerarada israa'iil ayaa isasoo taraya dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada karim khan ayaa ku dhawaaqay in maxkamadu ay ka heshay dalalka koonfur afrika belivia bangaladesh kamoros iyo dalka jabuuti si ay u baarto weerarada israa'el ee marinka kasa xasuuqa ay ka geysanayso marinka kasa dalalkaasi ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwad ka dhan ah yahuudda maalmo ka hor koonfur afrika ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo hogaamiyyaasha israa'iil ee ku aadan dembiyo dagaal iyo xasuuq ay ka geysteen marinka kasa halkaas oo duqaymo socday ku dhowaad shan toddobaadda ay ku dhinteen in ka badan laba-iyo toban kun oo falastiiniin ahi oo u badan carruur iyo haween si kastaba ha ahaatee dalalka maxkamadda dembiyada da caalamiga u gudbinaya waraaqo ayaa soo badanaya waxaana laga yaabaa in jeegojeego loo soo qabto dembiilaha weyn ee wadankaasi yahuudda waa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa duulaanka israa'iil ee ku qaaday marinka kasa ayaa socda maalintii laba-iyo afartanaad iyadoo ciidamada gumaysiga ay sii wadaan beegsiga isbitaalada oo ay ku go-doomiyeen dad aad u fara badan halka falastiiniinta ay weli ku shahiidayaan duqaymaha ay isra'iil ka geysanayso deegaano kala duwan oo ka tirsan marin ka kasa dhakhdhakhaaqa iska caabinta islaamiga camaas ayaa sheegay in sargaalka siyaasada arrimaha dibadda ee midowda yurub uu dhaafiyey xadkii anshaxa iyo diblomaasiyadda marka uu isku dayay in uu qalluuciyo xaqa ay shacabka falastiiniinta u leeyihiin inay is difaacaan amaba ay iska difaacaan gumaystaha ururka caafimaadka adduunka ayaa dhaleeceeyey soo jeedinta israa'il ee ah in aag nabdoon laga sameeyo koonfurta gasa madaxa ururka caafimaadka adduunka dedros ayaa sheegay in soo jeedinta yahuudd ee ah in la sameeyo waxa loogu yeerho aagga nabdoon ee magaalada almawasi ee koonfurta gasa waa cuntokarin musiibadaasi ayuu yidhi ama arrintaasi waa musiibo waxauu intaa ku daray in waxa gasa ka socdo ay dhibaato ku tahay qaramada midoobe iyo bini'aadinimada una baahan in la qaado tallaabo dhab ahi sababtoo ah wada hadal iyo go'aano siyaasadeed kuma filna arrintaasi afhayeenka ciidamada yuhuudda waxaan u sheegnay qoysaska saddex boqol toddobaatan iyo laba askari dilka wiilashooda lagu dilay marinka kasa afhayeenka ciidamada yahuudda hagari shirkiisii maalinlaha ahaa waxa uu yidhi waxaan sii wadi doonaa shaqada oo aan samayn doonaa wax kasta oo suuragal ahi si loo soo celiyo kuwa ay afduubteen xamaas

afar falastiiniin ah ayaa ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada yuhuudda ku fureen iska hor imaadyo ka dhacay gobolada jeniin iyo neblus ee waqooyiga daanta galbeed hay-adda qaramada midoobe uqaabilsan arrimaha qaxootiga ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in howlihii ay u haysay marinka kasa uu gebi ahaanba cuur yaamiyey shidaal la'aan iyo isgaarsiin la'aan ayay yidhaahdeen gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay u qaabilsan dalkaasi falastiin ayaa sheegay in waajib tahay in lasoo afjaro gumeysiga israa'iil loona baahan yahay in la damaanad qaado xaqa ay falastiiniinta u leeyihiin inay yeeshaan dowlad u gaar ahi madaxweynaha turkiga israa'iil ma qirsana inay leedahay hubka sida weyn wax ugumaada ee lagu magacaabo nucliyerk مدحوينها تركيا إردوغان أولا كل ما يريز الوزارة جرمالكا هدي جرمالكا يه تركيا يأوود ويالان لحايين إنا يسيو ده جير آهي أغاران حب جوجين بني آدنمو وحان أوود ويالان لحين إنا نقوبالكا كبد بادنو جران تدبك إسرائيليين تأيا إلا يهدد دليس الدحي التوان أو عرور هاوين يدد داد وحول بواي بربوريين مجر تميل حدا نبضون ايه كو تالا مارين كغزا فضلا ديب او داور كيني هوري ايه علن سيدا ميريا الله اياه وير عرين اولا كو قاضي يهود اسلاماركاسين حسوق <applause> بان او جيستي قو تدال قسم اياه دبن ما ودكت عيدا مكترسا يهود اسلاماركاسين قد ايي صوقالين halkaasi ayay dukum daakum kaga dhigeen konton iyo siddeed weerar ayaa lagu qaaday saldhigyada maraykanka wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya aan ku horreeye ururka xesbullah ayaa jimcihii maanta ku dhawaaqay in ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada israa'iil isla markaasina ay si toosaay u duqeeyeen halka israa'iilna ay duqeymo ka geysteen deegaano badan oo ku yaalla koonfurta lubnaan xisbullah ayaa sheegay in ay beegsadeen isku imaatin ay ciidamada israa'iil ku lahaayeen meel u dhow goobta almaraj waxaana ay xaqiijiyeen inay halkaasi si toosa u garaaceen khasaare xoogganna gaarsiiyeen yahuudda xisbullah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada israa'iil ee ku sugan meel u dhow xerada ra'imtaasoo keentay in ay si toosa mar kale u garaacaan xisbullah ayaa markii dambe sheegay in ay duqeeyeen isku imaatin kale oo ku sugnaayeen askarta israa'iil meel u dhow saddex xagalka teyhad waxaana gaarsiinay jab xooggan ayay warbixinta ku sheegeen idaacadda ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqday in ay xirtay waddooyinka waaweyn ee gobolka sare ee gelileh kadib markii la riday gantaalada lidka taankiyada islamarkaasina dhanka lubnaan laga soo weeraray jidadkii waaweynay ayay xidheen ayagoo ka cabsanaya in waxyeello xooggan ay soo gaarto shacabka halkaasi ku dhaqnaa ee yahuudda ah sidoo kale weriyo ka tirsan aljazeira ayaa soo sheegay in duqaynta ay israa'iil la beegsatay agagaarka magaalada marka ee koonfurta lubnaan gantaallo ay israa'il leedahay ayaa sidoo kale lala beegsaday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta lubnaan israa'iil ayaa madaafiic ku garaacday agagaarka magaalada aitaruun ee ku taalla bartamaha koonfurta lubnaan duqaymaha israa'il ayaa lala beegsaday magaalooyin mays aljabal bani hayaan oo ah koonfurta lubnaan xisbullaahi israa'il ayaa maalin kasta duqaymay isweydaarsada tan iyo bilowgii daadadka al aqsa kaas oo ay fuliyeen iska caabinta falistiiniinta oo kasoo horjeeda qabsashada marinka kasa geesta kale alqasam ayaa baahisay muuqaal dabin ahi oo ciidamada israa'il loo dhigay islamarkaasina godka markii ay soo galeen halkaasi shan kamid a lagu xasuuqay guutada alqasam ee garabka militari dhadhaqaaqi iska caabinta ee camas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya dabin ay u dhigeen tunneel ku yaalla agagaarka masjidka alnasar ee bayd hanuun muuqaalka ayaa muujinaya sida ay alkhasam ugu guulaysatay in ay goobtaasi ku soo jiidato ciidamo ka tirsan kuwa injineerada yahuudda islamarkaasina ay gebi ahaanbaqarxiyaan injineeradii iyo raggii hubaysna ee halkaasi soo galay mid ka mid ah ciidamadii yahuudda ayaa ahaa sargaal sare waxaana la arkayey muuqaalka halkaasi laga duubay asigoo kaamiradda taabanaya kadibna halkaasi lagu qarxiyay gebi ahaantoodba konton iyo sideed weerar oo lagu qaaday saldhigyada maraykanka ee ciraaq suuriya tan iyo toban iyo todobadii oktoobar wasaaradda difaaca maraykanka ayaa sheegtay in saldhigyada militari ee ciraaq iyo suuriya la weeraray konton iyo sideed jeer shir jaraayid ay qabatay afhayeenka aqalkacad saabiriina ayaa sheegtay in weerarada ilaa iyo hadda dhaawacyo fudad ka soo gaareen in ka badan konton askari oo maraykan ahi dhammaan xubnihii dhaawacmay waxa ay kusoo laabteen qaarkood ayay tiri shaqadii saldhigyada waxay intaasi ku dartay soddon iyo kow ka mid ahi weerarada ay ka dhaceen suuriya iyo labaatan iyo todoba ka mid ahi ciraaq saabirina waxay xustay in ciidamada maraykanka ay kaga jawaabeen duqaymo xagga cirka ahi oo ay ku qaadeen xarumaha taliska xarumaha lagu kaydiyo hubka iyo goobaha lagu tababaro kooxaha ay iiraan taageerto weerarada ka dhankaa saldhigyada maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay jawaab u yihiin taageerada maraykanka ay siiyeen israa'il duqaymaha ba'an ka waddo marinka kasa israa'il ayaa weerar cir iyo dhul ahi aan kala joogsi lahayn ku qaaday marinka kasa tan iyo markii ay soodinta ka gudbeen kooxaha iska caabinta falastiin ee xamaas toddobadii oktobar ugu yaraan kow iyo toban kun iyo shan boqoloo falastiiniin ahi ayaa lagu dilay tan iyo markaasi oo ay ku jiraan in ka badan toddoba kun iyo siddeed boqol haween iyo carruur ahi sagaal iyo labaatan kun laba boqol oo dhaawac ahi si kastaba ha ahaatee ciidamada yuhuudda ayaa weli ku sugan isbitaalka shifa islamarkaasina xasuuq ba'an ayay ka wadaan fadeexad culus ayaa ku soo baxday kadib markii ay halkaasi godad ka raadiyeen ayna ka waayeen ayagoo soo dhoodhoobay been abuur waxa ayna sheegayaan mararka qaar muuqaalo lasoo jarjaray oo sheegaya inay halkaasi ku arkeen godod ay ku sugnaayeen ururka xamaas qoryo iyo waxyaabaha qarxa ayay halkaasi dhigeen weli aagaasa xasuuq ba'an ayaa ka socdo caalamka intiisa badan ayaa si xun u canaananaya ciidamada yuhuudda dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka